waxaan ka faa'iiday oo maanta kala garanay aan noora xaq dalkaygu ugu leeyahay iyo kan aniga laftayda aan ku leeyahay inta waxa dheer inaan ka bartay mutadawacnimada iyo sida bulshada loogu shaqeyn karo wax loogu qaban karo walaalahayga ama aan dalkaygan gabiley aan wax u qaban karno agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland ayaa magaalada gabiley ka daafurtay tababarka wacyigelinta dastuurka iyo wadaniyadda maalmihii ugu dambeeyay ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland ay ka waday gobollada dalka munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay maayirka magaalada gabiley iyo xiqaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland dhowr bilood ka hor markii aynu ku tababarnay dhalinyaro ka socda xaafadaha magaalada afarta xaafadood kuwaasoo ka koobnaa 2030 oo aynu u tababarnay barashada dastuurka iyo wadaniyadda waxay noqdeen dhalinyarada keliya taagaasima guudiya maayir idinku kale waa la socotaan idinku waa ka warhaysaan anaguna waa ka warhaynaa ee sida tooska ah uga faa'iidaystay barats gareeyey runtii wadaniyadda iyo barashadeediiba toos u qaatay waxaan doonayaa u mahad celiyo oo aan mahad celin weysiiyo wada shaqaynta dhow aan leenahay dowladda hoose oo maayirku hogaaminayo guud ahaantood mawduucan maanta aynu baranaynaa waa mawduuc ka tarjumaya sidaad u noqon lahayd inaad baratid maxaad xaq u leedahay maxaase xaq lagugu leeyahay waxyaabaha guulahan gaadhnay waxaa la odhan karaa waxaa ka mid a in 2030-kii hore ee trainingka qaatay 82 ka midi ay maanta heleen investment maalgelin lagu sameeyey iyo dastuurka ugu horeeyey kii aan halkan ka qaadanay oo aan barnay 30 dhalinyaraa waxaan ugu xigay waxbarashada dadka waaweyn oo aan barno hooyooyinka sidii ay wax u baran lahaayeen soomaaliga xisaabta carabiga iyo qur-aanka haddana waxaan ugu xigay wacyigelinta iftiiminta iyo nadaafadda ee xaafadda waxaa jiray barnaamij aan weelfisha u keentay isla dhalinyarta xaafadda ayaa la tirtinsiiyey mid ka mid a dhalinyartaasi ayaa wax ku guuleystay inuu shaqo ka helo hay-adda weelfishan annaga ka maamulahaan mar kasta waxaa naga go-an inaanu si volunteera mutadacnimo ah inta ka soo gudubta responsibility ama waajibaadkana saaran inta marka laga yimaado inaan hadhahee mugu shaqno dalkeeni dadkeennaba si mutadacnimo wixii aan la qaban karno aanu inagu dhiiri gelino ninkana waxaa laga baahan yahay hal mid oo keliyaata dadkan iyo dalkan dee qof keliyaata laba qof ma wada dhisi karaan laakiin dhammaantiin haddii ayna gacmahaas wada qabsanno wax fiican ma dalkan ka dhisi karna wax badan nagala shaqeeyaan waayo halkaa was xilqaameen dadkiina waayeelkii waxbareen fayadhowrkiiba ka shaqeeyeen iyo waxyaalo badan annaguna wax naga go-an goola deegan ahaan fursad walba soo kordha inaanu idinka idinku soo celino abaalmarin ahaan waxaan jecelahay ugu horeyn inaan aada iyo aada ugu mahad celinno ka gibilay ahaan annagoo afkiina ku hadlanaa wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka wasaaradda maaha markii horreysay la sameeyo wasaaraddu intii dalku jirayba way jirtay arrimahana waa u xil saarnayd haddana barnaamijyada noocana hadda ka hormaynaan arag marka wasiirka hadda xilka haya wasiir maxamed xaaji iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha la shaqaynayaba waynu ku ammaanannaa shaqada wanaagsan ee qaranka u qabteen dalkeenna guud ahaan gobollada kala duwan way ka socotaa waana halka keliya uu qofku ka ogaan karo xaqa uu isagu leeyahay iyo xaqa dalku ku leeyahay marka agaasimo guud adigoo runtii wasaaraddii ka wakiila aad baan arrinta idinka mahad celiyay annaguna gobol ahaan inaan mar labaad noo qabataan oo dhalinyartayadii iyo dadkaygaad uga faa'iidaysaan waan idinka mahad celinaa 100%. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta gobolka gabiley nimaadno gaar ahaan magaalada gabiley gaar ahaan laibrariga oo halkaa iminka maxamed amiin ka sheegay waqtigaan waxbaranaynay ay nagu kalifi jirtay inaanu qolol yar intaanu koraysanno 4-4 buugoo aanu ka soo amaalisano wasaaradda waxbarashada inaanu wax ku akhrisanno intaasoo dhanna iminka uu maayarka iyo golihiisa deegaanku inoo sameeyeen iyagana aan aad iyo aad ugu mahad celino madashaa quruxda badan ee laydinku yimida intaa markaan ka nimaadno maanta halkan waxaynu u joognaa barashada dastuurka iyo wadaniyadda da'yarta soomaaliland la barayo dhammaan gobollada soomaaliland kaambeynkaas waanu ku wadnaa awdal baanu iminka soo dhammaynay gabiley baa ku xigta marood sheekh baan marka hore ka soo qabanay gobolladii barigana waa la tegayaa dadka taargetkii lala kulmayaa waa dhalinyarta
شان يطبعن إلا سديدي لاتن انت وده حيسا يحو قودو ديهي هاي يقارن كان لدونيين ويحكب بدلان وحن ادي اذو قبا هن هاي سيدا اتشاكتين اذو شقيسان وحن نقو باقينا قبلا ذا كلاينا كقد ايدان قبل كقبلي لان يرتها متداوعني مدى مركيبا بلابي يقو هل تبا برلسيي يكو شقيي يعني نوشكتين انتي ناس اينا حتى كقيم قاتين اينا قرواق مقالا ذا كتران دستور كانو حن نقو هن قضب قضب من اينو برانو برنامشي ساخر سانو هبلها سيقارة قضب كل حسودونات باكا هلليا دومركو حقوق ذا اينا لما بقولي صدون كقضب اينا كمقنا اينا قو هو يويني ولالا شند بغل شند بغل شند بغل شند بغل يلا هو تعب في عن شند بغل شند بغل عولو ها لا عيد إلا الله يوم ما يروبو نما شيء النسي السلام عليكم. عليكم السلام والله. سوينا كي توكان كشني ذي يبيني يماها. ها والله. والله لو واحد سمي الساعة شني ذي بيجا دماغته شني ذي بيجا قوذي واحد يسوي بتسد حجلان أو شنيا. دوية يسوسر. هي والله هي. أنت لعك ترى سد ما خوب صدر سد كيغو. هاد الدوية كيغو. والله محمد باء. والله ويسقي. ما هنا كده دوية شني ذا لو يسوي ذي بيجا ها والله وين كي هلكين كوك هنا والله البرتيل ما حد سوكر الميسيد سيف يعني برتيم الما ما هذا يقول كان متى كان وحكى عود سنة يا إن حبت قاس سب قاستي شالد دهرا يقول سوقاته كورا المتيار يريد مستي وين ما يتيار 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 لعك تنسات كي يقو سات بانكوك صدري ما شاء الله مرحبا aad soo dheereysay shinidii iyo gaastina aad ii kaantay shaxbay ku tuurana wada joogsa dhaweeyo tu ku soo dhacayay tii nafar soo dhacayay ha shaxan suuina mobile kaaga iska furo ma haysiin wa kala ka insha Allah walaal walaashii alwa walaashii oo hargeysa timi may walaal hargeysa kulama joogo mareeka bankaala soo hadlaya ولكن تبيدي بان خير فلوير ما شاء الله مدام ما انت شقيسين اني غاشاهي نيدين سودريا سادنا وانيد كو سودريا اسلاميكا الله ولا الواد ما سنتي ساده وما لعق بنو سودري ها اني غو هلكن جوغا وما غريغا غادا جوغنا سودريسا هدا كيكتا ما شاء الله الله كو عسم الواد برتاس نغا عسنتي ما شاء الله ما شاء الله قد اي خردي اي خنين واتاي سو غشي لعق ما شاء الله بلد كوريجي دبي يقصوا لحدت ساعات على قبل عود العكس دوية واقو كريني واسو أنا السنة هنا هذا آه واقو كريني ما إلى مريخن برتاسي نقع سنتين أي سات قلت قصوا ده مرة نيا تاش بينه قصوا ده العكس وقف وابن برتاسي نقع سنت ما شاء الله مركع على والله عناية واقو دري يا وانا قاعد نقص